مشرح قلها وكيلدا قبلكه سول حسب الحاكم ككلميه بروفيسور ياسين حاج محمود حيروسي وتسعدالكم كومري ديغان كلا دوان او كاتيرسن هودكه قبلكه سول ايا كو غاري ديغانكه غدير او كاتيرسن قبلكه سول waxaan si muujimaysan loo soo dhaweeyay dadweynaha aad u tiro badan iyo waliba mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga xaakimka kulmiye socdaalkan dheer oo ku maray deegaanada kala fogfog ee gobolka Sool musharaxu waxa ku weheliya qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golayaasha deegaanka ee xisbiga kulmiye iyo waliba mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda qaar kood ugu horeeyay isduwaha biyaha isduwaha caafimaadka iyo waliba isduwaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool ugu horreyn waxaa halka ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi gadeer oo sheegay inay wax badan ka sugayaan wax badanna loo qabtay iyagoo mahadceliyay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taasoo ku tilmaamay inay wax badan ka qabatay dalka guud ahaan gaar ahaan gobolka Sool waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida aad noo soo booqateen noogu timaadeen sidaasha dheer u soo marteen noogu samirteen aad iyo aad baan arrintaa idinka mahadcelinayaa dhammaan haddaad tihiin ciidamada haddaad tihiin baa saxaafadda haddaad tihiin wasiirada haddaad tihiin waftiga ballaaran ee la socda guddoomiyaha aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gadeer magaalada gadeer baa la yidhaahdaa ku soo dhowaada guddoomiye ku soo dhowow intaa markaan ka gudbo dadku waa dadkaagii dalkuna waa dalkaagii waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qiimaha kuuguna ducaynaynaa arrimaha aad ku jirto iyo doorashada musharaxnimada ilaahay inuu kuu guuleeyo waxaan u malaynayaa wafdigan maanta waxaa wataa mudane yaasiin maxamuud xiir mudane yaasiin maxamuud xiir baa wafdigan wataa oo aad taqaaniin oo u taagan musharaxu ah guddoomiyaha golaha wakiillada jamhuuriyadda Soomaaliland wafdidan ballaaran ee quruxda badan uu hoggaaminayo ogaalkay inkastoo iscasilay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Professor Faratoon waxaan salaamayaa halka salaamayaa ururada bulshada haweenka waxgaradka aqoonyahanada arrimaha bulshada kala duwan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anahay waftida iyo guddoomiyaha soo dhowaada si sharaf ku dhahan tahay iyo maxaan ku raadayay wanaagsan soo dhowaada qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee ku weheliyay socdaalka musharax Faratoon ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waa wax gobolka Sool oo dhan horta u danaa oo halkan u taagan yahay wasiirkanii hore haddana doonaya inaynu gaarsiino guddoomiyaha baarlamaanka oo ah awoodaha ka mid ah waxaa laga yaabaa wax badan baynu tabaynaa cabashadeenu way badan tahay laakiin kursigii aynu maanta wax ku heli lahayn oo dad wax kula qaybsan lahayn waa kan aynu maanta doonayno gabagabadiina musharax Professor Yaasiin Xaaj Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna dadka deegaanka Gedeer uga mahadceliyay soo dhoweynta ballaaran isagoo sheegay inay ku soo noqon doonaan loona baahan yahay in kor loo qaado wixii ka dhiman ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin markastaba ay ka haqabtiraan waxyaalaha uu aasaaska u ah nolosha ee deegaankaasi Gedeer rag iyo dumar yar iyo weyn dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan idiin salaamayaa runtii sida xamaasada leh soo dhoweynta leh kalgacaltooyada leh ee aad nooga hortimaadeen ee aad noo soo dhoweyseen ee aad noo marxabaysiiseen aad baan idinka mahadcelinayaa waa mid aanan ilaawi doonin oo anigu aanan ilaawi doonin ninuu kursi iska doonayo oo mataqaanaa baalkii mayhi in badan baan madax soo ahaa wasiir ahaa kan ahaa kan ahaa wax weyn oo micno ay samaynaysa ma jirto haddii aan waxa qiimo ku leeyihiin madaxnimadu ay qiimo leedahay markaad wax tarto haddii aadan waxba ka tegin micno ay leedahay ma jirto caloosho la bixiyo cunto fiican oo cuno guri wanaagsan oo la galo gaari wanaagsan oo la kaxeeya qiimaha ay leeyihiin ma jirto waxa qiimaha lehi if iyo aakhiraba waxa weeye markaad bini'aadamka waxaad dadkaad xilka u hayso aad wax u tartay wax qabato ayuu qiimeeyay anu marka waxaan doonayaa kursigaasu marka la eego waa kursi wax qabad leh wax laga qaban karo dowladda hadday tahay iyo maamulka lagu jiro iyo hawlaha
wax weyn laga qaban karo oo wax ka tari karo. Doorashada halka kan waxa la haystay waan gelintii aad halkan ka gasheen. Wax weyn bay taraysa. Waxa wax u yeel macna inoo yeelayo oo dhan waa istiwaan gelintii weyn. Waa doorashada barinta laba bilood kadib dhici doonta weyn. Taasa wax inoo laga dhigaysa. Taasa diima inoo yeelaysa. Oo codkeenna iyo miisaankeenna soo saaraysa oo muujinaysa. Sababta aanu u doonaynaa marka kursiga u doonaynaa u raadinaynaa waa sababta weyn. Inaanu talada iyo siyaasadda iyo horumarka wax kaga qaybsanno oo dalka cidda aynu wax leenahay dalka aynu wax leenahay aynu kaga mid noqono. Sababtaasaan kursiga u doonaynaa. Taas halkaasaa kaga baxayaa kursiga sababtaan u doonayaa idin sheegay. Arrimaha waxqabadka ee aad sheegteen waa ka xunahay. Waa ognahay dalkeenna iyo deegaanada in badan oo ka mid ah. Dhibaatada aad sheegateen waa mid baahsan oo meelo badan laga qabo. Bil ka hor waxaan maray dhowr deegaan oo aaggan iminka xagga idinka sii xiga ah oo biyo la'aan xumi ay ka jirto. Dhibaato badan ay ka taagan tahay oo adeeg la'aana ha ugu sii daraato biyo la'aanta. Idinkana sida iga muuqata iyagoo adeeg la'aantu ay iska ballaaran tahay haddana biyaha idin ku daran sidaa u tilaheen sidaasoo kale ay u hadleen maalinta aanu la joogin. Waa Barkad Cumar Axmed Urbaanta, Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, deegaanka.